بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد البره يوفدي وهجامين أيه أيام مانتا سوغاري مقالة تنجبوتي عاصمة الجمهورية تنجبوتي أو سديرن وغصو دوية رئيس الوزراء الجمهورية تنجبوتي عبد القادر كامل محمد إيه حبنا كتسن دولة تنجبوتي كديب صور دوينتا وحال بدر رئيس الوزراء أي كلن كقاتين غريقة أمدة عاصمة تنجبوتي هل كاسي أو جهرين رئيس الوزراء تنجبوتي وكسو دوية مدن حمزة وفدي جيسا ودن كجبوتي أو كتل مام إنا التهاي ودن كودي لبعد إسلام كان أو شيء إن بقشدي سأي تهاي متسيحو كنا سحريركا يسكاش يقول حيا لبعد ودن رئيس الوزراء جبوتي مدن عبد القادر كامل وحا أو شيء إن جمهورية جبوتي سدي عدد أو هيد با أي مر والبا صومالي لقرب تاجن تهاي تاكلوا لنا والبا حاجة أمنية يرقالها با waxaan u sheegay in Soomaaliya mar walba ay ka gacansiinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ka mahadcelinayo soo dhaweynta diirana loo sameeyay oo ku tilmaamay inay tahay mid ay ka muuqatay walaaltinimo waxaana uu sheegay in Jamhuuriyadda Djibouti ay tahay meeshii lagu abuuray Jamhuuriyadii Saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 shirki nabadeynta ee Soomaaliya ee carta oo sheegay ilaa markaas in Soomaaliya ay Djibouti la garab taagneyd heel iyo hooba iyadoo ciidamada heel walaal ay ka joogaan Soomaaliya kuwaas oo nabadda iyo amniga Soomaaliya qayb ka ah isla markaana waxa uu saalo u soo qaatay ra'iisul wasaaraha dhaqaatiirtii reer Djibouti ee toddobaadkii hore yimid waddanka si ay gacan u siiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraaxyada iyo qawaarishtu ay ka geysteen magaalada Muqdisho bishii hore dhamaadkeeda ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in booqashadiisa ay sii xoojinayso xiriirka dhinacyada dhaqaalaha amniga siyaasadda ee u dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah ee Djibouti iyo Soomaaliya u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena